qodobka biyaha biyaha de biyuhu waa nolosha oo waxaan filayaa inta badan waxaa focuska la saaraa waa biyaha hargeysa weey ayaa focuska la saaraa sababtoo ah caasimadii weeye populationka Soomaalilandna kolay inaan rubuc ka yarayn hal milyan oo qof baa lagu qiyaasaa dadka hargeysa degan biyala'aanta ugu faraha badanna meesha lagaga cawdaa waa hargeysa inta badan gobollada kale biyo yaraan magaalooyinka caasimadaha lagama cawdo meelo dee biyale baa jira oo biyaha ku filan lahayn laakiin biyahoodu ay qadhaar yihiin kuwaasina biyo macaan bay u baahan yihiin iyo sidii loogu heli lahaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo biyaha hargeysa had iyo jeer waa laga hadlaa muddo aad u fara badan marka helitaanka biyaha hargeysa ku filan sida loo helaa way adag tahay daraasado badan markii la sameeyey waa arrin adag waxaad garan karaysaa inta jeer ama sannadood ee laga hadlo sidii hargeysa biyo heli lahayd iyo cabatinka biyo la'aanta hargeysa ee joogtada waxay ku tusaysaa inay halkaa ka jirto biyo yaraan inay jirto sababaha keena biyo yaraanta guud ahaan marka laga hadlo waxaa ka jira keena biyo yaraanta cimilada oo isbedesha ayaa ka mid ah waxyaalaha ay biyuhu ay u yaraadaan waxaa ka mid ah masiibooyinka dabiiciga ah marka ay dhacaan sida abaaraha iyo fatahaadaha oo kale waxaa kaloo ka mid ah isticmaalka biyaha oo debata oo dadka isticmaalaya biyaha ay aad u bataan oo dee marka biyaha meel laga helaya ay limitkeed yihiin oo dadka isticmaala ay fara bataan dee biyo yaraan baa imanaysa waxaa ka mid ah dadka oo fara bata isticmaalka xadlaafka ah iyo khayraadka biyaha waxaa kaloo ka mid ah sar u kaca baahiyaha baahida caalamiga ah marka ee biyaha caalamiga marka waxyaalahaas oo dhami marka yimaadaan biyo yaraantu way timaadaa isha keliya ee aynu biyaha ka helay hargeysa ka heshaa hal ilo qudhabay hargeysa ka cabtaayo ay wada marti u tahay ishaasina waxa weeye waa geed deeble wey biyaha geed deeble weeyaan waxaa la daraasad mar ugu dambeysay la sameeyey 13 ceel ayaa ka qodan marka isha keliya ah ay hargeysa ka heshaa waa biyaha geed deeble waxaa la aasaasay tuulada yar ee geed deeble la yiraaho 40 kilometer u jirta hargeysa 1972 marar fara badan baa dayactir lagu sameeyey biyahaasoo dayactiradii ugu dambeeyey xilliyadii hore ee dowladii hore 1980 baa ugu dambeysay dadka hargeysa ku yaaga ku noogleena markaa way yaraayeen by the way yay kuma filaanine haddana dee waxba la yara heli jiray okay waa 14 ceel ceelasha markaa ka qodan halkaas sidaan sheegay 40 kilometer biyaha caasimada uga imanaya waxay ku tusaysaa markaa inay dee biyuhu ay sideedaba deegaanka hargeysa inay ku yar yihiino meel kale oo wax laga keenaana aanay jirin waxaa kale oo jirta qiyaastii ugu dambeysay la sameeyey waxa weeyaan dadka ku nool maanta hargeysa oo fiday darteed oo aada u ballaaratay oo ay samaysmeen degaamo fara badan oo ay magaalada barac iyo bari iyo galbeed iyo qoyba ay u fiday dadka ku nooli waa 1 milyan oo qof weeyaan waa qiyaas estimation daraasad la sameeyey weeye 10 sannadood ee u dambeysay ayay magaaladu publish kula sidaa u laba laabmay oo saddex laabmay magaaladuna ay masaafada intaa leeg ay fiday oo ay laba tibaarantay sidaa daraaddeed waxaad garan karaysaa inaanay baablayshanka caasimada ku neele biyaha doonaya iyo biyaha la hayaa inay kala badan yihiin marka anigu waxaan ku tala bixinayaa in la sameeyo daraasad cilmiya oo lagu ogaan karo
أما يدك جواب صافي أو حلال إن ما إن بيا يشيران يين يشيران دراسات رسمية وايو سنة دولبا يسنة دولبا يسنة دولبا وحلا السويدية بيا ما الله يا جواب صحنا الله ما هيو مركب وحنا نسوي شيء لا إن دراسات لسمية قلها قرطيد أو سمية وليبا أو لا صاروا يدو هذي الدورة عدي ده بيها لكاشنا يو بل بيها هرجيسا الهلكرو أسرت جلا إن لا سمية إتصو قيمة سو أساس ما كوس سمية سو جواب صح مركب برشدة كوس السيلو قادو حقيقة نبتة هذي أيون رهنون بالمثل بيها لكانو بيهنا عني شيرين دواء مشكلة دوية مركب واحد خصو جبل جبينة يا دراسات علمية الشعب يرتجس مالا حصميان وربة شام عدها يوح الله المعنى يدتك واحد برتي قلها قرتيه هرموتها كان نقضه سير لاجب بحب هذا سؤال اللي سويتين يو بيلا ما هيو انت عشان خصو جبل